بسم الله السلام الله عليكم أرضاك قيمو إيق آيو الله هن رابطاها ديق إيها كريتاها دين تأه وليبا ميلونها سينك كود بياني عشارك صدن السيادات وليبا نيتشاي سينك ديقا حيتانا معلن آدن إنجريس كاسا أسمر والبا هسين كود بيو بوغاك تبراكتيس ان بروغريس يو بوغاك كلا ونيو كان سبتيكا كميد إيه إيها نو كلاب وافكال لكور مريو مايجي محا هودن باها انتنتي بوغن هنيك لاريرت وليبا نيكا اوضن بو انت بوغ انتي ادكا فائدة ستا افكام محاقة ايمايقا وليبا نيكا لا ريري كورتا ايميل كا ادريش ايو سيي ادم انكريس at hotmail.com انبو نيتو معلن ادن انكريس at hotmail.com انبو نيتو معلن كا لغاية at hotmail.com ادن لفلفتي at hotmail.com وليبا نقرب كا سيي رب العزة كا سكو بهذا ما اللمين تن نبدئي والبرشوة جيل everything except the weather. My old Harrison, my friend Harrison, had lived in the Mediterranean for many years before he returned to England. He had often dreamed of retiring in England and had planned to settle down in the country. He had no sooner returned than he bought a fine house and went to live there. Almost immediately, he began to complain about the weather, for even though it was summer, it rained continually and it was often bitter cold. After so many years of sunshine, Harrison got a shock. He acted as if he had never lived in England before. In the end, it was more than he could bear. He had hardly had time to settle down when he sold the house and left the country. The dream he had had for so many years ended there. Harrison had thought of everything except the weather. Everything walkasta except markilaka reba the weather. Jawiga. Asarkan ايوان شي وسأيي everything except the weather وليبا كدسنيا the past perfect tennis كلين كسو past perfect tennis او اه tennis كساقالات افكا انجريسك يا كدسنيا everything والكست except مديل كوريبا the weather عمل لذا مركي والوالب لكوريب عمل لذا يا انكو درن يا لانكن لي My old friend sahib kay oh hora oh ana gormeeda markii ana ka dhawaagay akhriinta walqaladayn hali afyu my old friend sahib kay hora harrison lankalero harrison had lived in waliba lankasayow kunole in the mediterranean melin ka sa kunole mediterranean waliba na ka an eta بدلين كسو مديترينيوم تاسو ان دهيت ليبيا تاليانيك اي دولكن مساريدا My old friend صاحب كي هورا هاريسن لانكل ايرو هاريسن هاي ليب had lived in وليبا كنولي the Mediterranean بدلين كسو مديترينيوم كي كنولي for many years سنيال بدن before كهر he returned to England كهر انتي اس England هان كنغن سنيال بدن وليبا كنولي Mediterranean He us had often badana dreamed of waliba kariyooda jaray ama waliba kihilimooda jaray retiring in usugo howlgabka nagadaw England ingiriiska retiring waliba leeray lanka marka shaqadiisa dhamaysada oo howlgab nagada sida caamka ena lihdin ishan san iyo adduunyada dadka shaqeedahan ka fadhiyeen He had often us badana dreamed of waliba kariyooda jaray retiring isagoo howlgab ha ka nagada in England ingiriiska isagoo howlgab wadanka ingiriiska ama carada ingiriiska isagoo howlgab ha ka nagada kariyooda jaray ama kiilimooda jaray and had planned to walibana qorsheeyay jaray settle down intii isu dega the country dalka ingiriiska intii isu dego qorsheeyay jaray laakiin dibad macnaheedu qurbaawiya dalshay ka haya dibadda ka shaqaysay jaray laakiin waliba kiilimooda jaray intii uu ingiriiska markii uu shaqeeyay sadamaysada oo
howlihiisan dhammaatay intii howlgabka nagada waddanka ingiriiska. He had no sooner usa si degdeg ah ritan mahangnagana than he bought a fine house. Sidii usa angadadii guri cusuban si degdeg ah mahanka nagada. Macnaha waliba nagaday. He usa had no sooner si degdeg ah returned mahanka nagana si degdeg ah mahang nagana then ilaa he bought usa kagadadii a fine house guri cusub and went to live there. Isla markaasna anka bahi intii usa meelasay inka noolada. Macnihi ilaa lankan guri usa layi gadada mahanagan macnihi guri markii usa guri gadadayna horaa ka nagadi kooy dalkiya kooy. Almost badana immediately si degdeg ee he began waliba bilaaway to complain about intii usa ka owaada the weather. Jawiga intii usa ka owaada ya bilaaway. For even xataa though inkastoo it was still summer. Macnihi inkastoo xataa jiilal laka jari ama waqtiga linkastoo summerka iriidaha bahaasa laka jari it rained roobka waliba angu badaaye continually si goos goos eh iyo angu badaaye and it was walibana jawiga haye oven bitterly cold koo qaboob shay doranya macnihi qaboob doranga jari xataa. After so many years siniyaal badan of sunshine macnihi siniyaal badan oo lankan meel iri taalla ha ka noolayo leelijeeda Harrison got a shock maadaama siniyaal badan macnihi iraha ka shaqeeyay may wali mediterraneanka dhul meel kululu talyaaniga koonfurtiis eedan kulula markan after so many years siniyaal badan of sunshine oo iri lankan meel iri leh ha ka noolay Harrison lanka le eraw got a shock shooga qaaday he acted walibaba jilay walibaba iska weelay as sidii if he had sidii intii usa never lived in anka noolayna England ingiriiska intii anka noolana before hata ka hor macnihi lan ingiriiska ma doono anka noolan ahaan iya lankan isku dhiki ama jili. In the end dhammaadkana it was waliba haytay more than he could appear macnihi intii usa dul qaadada kori ya yaraaytay macnihi dulqaadsay yaraadiyo waliin dulqaadada kora ku badanaytay macnaasha he had hardly usa waliba haysiday he usa had hardly had waliba usa la kulmaya markaas he usa had waliba haysiday hadasay koowaad waliba inteegantaa past perfect tennis astaanta la gordow hadlinada tangna kakanaantiyo ama adkaantiyo had dambana haysashoodiyo markan he had hardly had usa waliba ka qabay dhib time waqti macnihi adag ya macnihi hamari oo dhib eh to settle down oo usa ka deganaada macnihi waqti adag oo usa ka deganaado hamariyo when he saw goortasay oo isku gadi the house guriga and left the country dalkana isugu tabi waayo waqti adagaha wajahi oo cimilada eh gurigiina iska waqtigaas markii la deerina gurigii gadi waan isku baxay dalka ku tabi the dream hilmoodi ama riyoodi he had had usagabi for so many years siniyaal badan riyadii usagabi ended waliba ka dhammaatay deer meelasay oo ka dhammaatay Harrison lanka la eraw had thought of waliba ka fikri jaray everything walkasta except madilka reeba the weather macnihi walkasta markii gel la dhiga cimilada ka fikri jaray ardada qiimo ii gaayo leh malan shalka haa laleeyaa waliba meelun hasinka gudbiyaane magmaagdireewuneed oo reegay ka koonfur galbeed markan geekan waliba qaadaana geebo hataa dareeraan kow reegay waliba lataha arday
abaarbahaase eeba doran waliba ka qaadaane tan la maadna hambalgeedka roogta hanfar luleelay magmadigd waliba ardayha ka qaadaane habarhaas buyti horema buuyas habarhaasi kasta hanis buyto min horema ma buuyi karto arday waliba magmaagdi reegayta koonfur galbeed ah gaadaane idaaley baare ah idaaley baaruwa aasaga gaas leeyi idaaley baare ah laakiin aasaga gaas leeyi arday magmaagdi reegayta koonfur galbeed waliba gaadaane ilhamiine ee raba leta tan higdu waliba ku taabaya gaadaane arday magmaagdig doliba qaadaane ha horjare hemin hindooga geena unguriyowka arday magmaagdig doliba qaadaane ha derdiir lankidili lekadoodiyow reer doonga gordan gif miin la jeedno laakiin magmaagdi reegayaha galaas arday magmaagdig doliba qaadaane ha saanhiraabaneed reed mmamanii saanhiraabaneed reed ma in rahaw arday magmaagdig doliba qaadaane ha jinni lanka shaagi iyo dhaawtis gordee arday magmaagdihig doliba qaadaane ha ariir aad iyo gurbaandhooshi iyeen gogoosadowka mal in sheegaaw eeblangwiin neebiyaa ariirna dhaayse sheegu arday magmaagdihid reer koonfur galbeed waliba ka qaadaane ha bilaata fadaw boodkawa qornooye arday magmaagdihid waliba ka qaadaane ha dameer wadaw dood iyaa kii marya lankooba dameer wadow kir xataa dameeray waliba leeray mal salaamo kora hoo ada lanka dameer wada assalaamu calaykum adatera isugo king ayna salaantama koo radiyow ama koo qaadow assalaamu calaykum dhebelama dameer wada waliba ka eray kir wa calaykum salaama ka eray awel kiraa king hor marye markan lan dameer wada dood iyaa kii maryow arday magmaagdig doliba qaadaane ha kardadow karmakingnagadow anii kardadow karmakingnada walibaan dhowtaa dharkoo dheer dhahma koobiyow arday magmaagdi reegayta higta waliba qaadaane ha dooro fuud iyo aan lahayna iyawa kafaanas arday magmaagdig doliba qaadaane ha waljidqaba duurna qaba waljidqaba duurna qaba arday magmaagdig doliba qaadaane ha weelka weelshay weelka weelshay lafta dhuujow arday waliba qaadane magmaagdiigta saado geeko di saada geeko diidi
mal angoriyo wali bagadaane ha tang si higte saado lang madolay fuy ere fuy le madolin ere arday mag magdan kadan bay toli bagadaane ha o geek un ge bhang mag mag khang ka gadan wali ba kuela ne ho al didneb والبطسوي والبيلة لتا هوبو انك قدب نمغا ماقياغ وليبا ان قدب انها عشرك قيبها شي دمب My old friend Harrison صاحب كي هرا او هاريسن لانك اللي اراو had lived in وليبا كنولاي the Mediterranean بدن Mediterranean كا كنولاي for many years سنيال بدن before he returned كور انتيو سهان كنغن to England ودنك England He had often dreamt of Marwal Boliba Kihili Mudjari. Amakari Odjari, retiring in England, Usugo in Greece, Hulgapa Kanagado, and had planned to Oliba Nagorshe settle down until Usidega. Oliba Nagorshe until Usidega, the Cantir Dalka. He had no sooner returned Usidega Mankanagana than he bought a fine house until Usuming Faila Kagada, Amaguru Faila Kagada, and went to live there. isla markaasna us an ka baha antii sumeelasee ka noolada almost immediately sida khaalibka ee ama sida badan si degdeg ah he began wali ba bilaway to complain about antii suko u waada the weather jawiga for even hata though it was still summer inkasta hata waqti jiilal ee la ka jari it rained continually roobku wali ban gubadaay si goos goos ee gubadaay and it was often bitterly cold After so many years of sunshine, Sinyal Badang o Lankan Usakan Olay Mel Irital. Harrison Lankalero got a shock. Shoga Gadi. He acted Wolibana Usajilay Am Oliba Squale as if he had never lived in England before. Sidi inti us England Wilishe and Kanolan. In the end, Tabayakadi. It was more than he could bear at Kaiti inti us and Dulgadakor. He had time waqti adag yah hamari lankan la kulmi to settle down us ka deganaada markii waqtigaas us la kul when goorta say oo waqtiga adag he sold us iska gadi the house idi us iska gadi and left the country dalkana ka tabi the dream riyadi am hilmodi he had for so many years sinyal badan us hilmodi sinyal badan hilmoday oo hayti intii us ingiriiska howlgabha ka nagadaw ended there melaseeka dhamaatay harrison lanka leeraw had thought of waliba ka fikri jiray everything except the weather all kasta markii hegan linku gudba cimilada ama jawiga comprehension and prices waliba leeray fahan iyo gaabnaansho jay answerka jawaaba la kaari this question is su'aalagu in not more than walanka badan ay 60 words lehidin eray walanka ka badan ay ka jawaab answer jawaab ku bi This question is su'aalagun in not more than walanka ka badan ay 60 words leading array. Ko. Where ante had the writer's friend Harrison lanka qoraaga eh wadaashay Harrison spent inta garash karay many years. Maani sinyal badan ante waqti shay ki bi. What did he want? May usa faday to do inti isu subi. What did he buy? Usa may ha gadadi. But yaso yalla faday inti nin iska kiira. Wali balana The writer's friend, Harrison, oraaga saahib shay Harrison spent wali bagiliyay, ama had isticmaal hooda fadaas, had spent wali bagiliyay, in the Mediterranean, maani Mediterranean ki egiliyay for many years, siniyal badang meela seyaka nolay, but lakin, he usa, wanted wali ba usa fadaayay, to retire in England intii us ingiriiska howlgabha ka nagada soo sidaas dartiye maadaama usaas fadaay he bought a house there guri meelasay oo ingiriiska ka gadaday jawaabti oo kooban waliba waa the writer's friend Harrison had spent in the Mediterranean many years and
He wanted to retire in England, so he bought a house there. Lambar lama. Was the summer. Xilliga linka saw. Jilalka. That year sinidkas very good eda anfaylahaye. Or mbonayto. Was it very bad? Mbonayto eda anhumaye. What did he complain about? Usumayka owaadi lankan. Jawaabta waliba lafaday inti an ilaniskiri waliba lana. The summer. Jilalka. Was very bad. Eda anhumaye. Ha. Summer kasayo. Eda anhumaye. And he complained about Usuwali banaka owaday the weather. Jawga ka owaday. Jawabti oo kooban waliba the summer was very bad and he complained about the weather. Lambert said did Harrison lankale raw sell iska gaday the house gurigi iska gaday in the end dhamaadki gurigi iska gaday or not in Bonito iska gan. Did he leave usuka guray the country dalka dalka iska katabay or not in Bonny Tom iska katabn Harrison not only but as well yalla fada intin in iskiri jawabta waliba lana Harrison not only sold the house Harrison lanka le raw gurushay lay miska gadna in the end anka dambaynti but also lakin hatta he left the country dalka iska katabi in bonayto wali beer korteen but also left the country ho una fadanana perfect in bedel korneteen iska wali beer korne Harrison had not only sold out the house Harrison guruchay ama gurigi lay miska gadna in the end dabayaqadi but also lakin hatta left the country dalki hatta dalka katabi jawaabti oo kooban wali buu Harrison had not only sold the house in the end but left the country as well but also left the country as well record all for us but also left the country what composition wali balinka say alifada linka say rewrite gadaalan qoro la keri the following sentences jumladu hadareeran using adagoo isticmaala sada joining words erayo oo wal niski raw in brackets oo goobo goobo ka jaran rewrite bal reed an qor the following sentences jumladu hadareeran reed an qor using adagoo isticmaala sada joining words erayo oo wal niski raw in brackets oo goobo goobo ka jaran ko he bought suwali bagaday an old car baabur dhamaad ee waha gadaday it was wali bahay in a very bad state ha baabur marxalad eed hun ee ka jaro haye macni baabur qaraab oo hun ahaayo bad iyo lafada intii nin iskiira wali balana he bought wali baha gadaday an old car baabur doq ee waha gadaday and it was in a very bad state marxalad hun ka jaray jawaabti oo kooban he bought an old car but it was in a very bad state lambar lama the engine motorka was worn out motorka koodugaysan ahay motorka yani worn out wali bahay koodaalin ahay motorka motorka ba tabcan hay tabcan markan afka mic worn out wali balana the engine motorka was wali bahay worn out ko tabcan e hay oo marar badan macni la isticmaalay la suubi the gearbox ha marshadana معني الصندوق مرشد ميل مرشد معني لك ببدلونه was full of ولبك بوهي sawdust معني قشنك بوي او معني sawdust ولبلين كسيهن داست قشنك ليره ساون ولبل ليره يهب لشلقاده من شير ليره معني
hirinayo macnihii markan waliba la imbaahanya hoba una shal gaadisa waliba laray mishaarada laray daastan waliba laray wasaqda markan saw daasto isku qobada waliba nagada eregaas macnihii geer oo macnihii ka kab ah oo geedi macnihii la ka kabi meel la galiyo oo macnihii falsification ah markan the engine motorku was worn out ko dugaysan amboonay taw ko tabcan ahay the gearbox sanduuqan was full of sawdust ah xaalad ismeel ilaahay ogeya maraasiyo markan wali ba lafaday jawaabta intin in iskiri the engine not only but as well wali ba lena the engine not only was worn out motorku ko tabcan ilay mahayne but lakin the gearbox was full of sawdust as well macnihi marshada meeli iyo ka fadhiido oo la ka bedelowba arwaa dhamaad ee ka jarayo he could not drive it usma wado korna he could not sell it maana iska gado korna us he could not even give it away maana macnihi miska bii korna oo miska gema korna waliba fadaane neither iyo nor iyo nor anti un iska hirna wali balana he us could neither drive it us ma bamoodo korna baaburka nor iska dhaafa sell it anti us iska gada nor heganka gudub give it away anti us isku biina heganka gudub macni wali balana he could neither drive it nor sell it nor give it away maani maana he could not drive he could neither drive it us baaburka ma wado korna nor sell it ma iska maana iska gado korna nor give it away maana iska bii korna letter writing waraago sida liin garow the day taariikhda The following months below had the rank of the year as sanadka are usually badana return in full si buuto liin qore March dam iyadoo dhameystiran qoraas April sidaas haato May saas haatay June saas haatay and July the remaining anti hertina bilogun meega si buuto liin qore March bil la erow oo bil saddexaad eh April oo bil afaraad eh May bil shanaad June bil lihaad and July bil toddobaad markii aad meel ku qoraasa iyagoo dhamaystiranka qoraas macnihi ma ka qaadadaas tusaale ahaan march mr ama mr shaleediya ama april abr mala ka qaado iyadoo buuto qoraasu the remaining months laakiin below heri are often badana return as follows laakiin below heri badana wali ba qoraasa sadex taa dareer hoobada fadaas iyadoo buuto qoro korta sadan qoraas january wali ba hangaabiyaas sadex aragayd wali ba hangaabiyay jn February wali ba hangaabiyay FEB hakad ee jogsiya siyaas August argwayt AUQ AUG September SEPT October OCT November NOV December DEC saas hangaabiyas exercise lately write oral carry today's date taariikh digge gor in the way habka gor it should appear in kamugada lahayti on a letter warqad warqad sidii in kamugada lahayti gor key structure is for yalka dismiyalka he acted us wali bajilay as he as sidii if he had never lived in sidii us anti us anka nola na madona england before at kor ingiriisk do you remember hasusate wala kare these sentences jumladoogu hasusate key structure 39 for dismiyalka 39 ya ka aragdi The children owlaad ran away roaring ala kari. After, wali barhorana ka baadashe, they had broken madi yo jibiyeng the window, darishada ama shubakada madi yo jibiyeng ka baadashe roaring. As soon as islamarki, the sun iridi had set, iridi iya didi, ambona ito islamarki iridi iya galbati, we returned to wali ba gadaal hankar naganay, our hotel, hotelken ama albergadan iya gadaal hankar naganay, wili unik ifadani. warqada gadi when madi he had finished us dhamay lunch gadeeda madi us dhamay
tennis kan aragayte when he had finished lunch only bo present perfect past perfect tennis melun kit sai when he had finished lunch madis gadeeda dhamaay ama gadada dhamaay he asked for waliba warsaday use a glass of water glass biye markan melin lama tennis ya isla shagayo hayan he asked waliba ha symbol past tennis sidad ingiriisku he had finished no past perfect tennis ka sagalad afka ingiriisku markan mail ka tusahay meelun waliba la ka tusahay intii lama tennis oo past isla shagayo hayan ko perfect ay laakin I had not understood ana ma ba mafahna the problem dibaatada mafahna until ilaa he explained it us in ka sharah intii us in ka sharahna dibaatada mafahna b now hata study baray la kaari these sentences jumladoogun baray they tell us iyo waliba jumladoogun nin sheegayna what happened wali d only lijeeda simple past tense some time ago waliyar ka hor wali d waliyar ka hor and what had happened only lijeeda wali d past perfect some time before waliyar ka hor lamaada seenana barahay oo sidii in isla shaqeeyay lahayeen amal ama sidii oo aan ka shaqeeysad lahayd he lived in usuliba kanoolay ama kanoolada jaray be record scotland macni gobolka leero scotland iyo kanoolada jaray 15 years ago tumishan sene mudilka rooga he had lived in usuliba kanoolay scotland iyo kanoolay for 15 years tumishan sene iyo scotland kanoolay before he came currently us in coin england meelin ka saw england gobolka ama dalka england hal dal iska in hooma do silin fiiri ma doona shalka goosayn kulli boqortooyada britain iyo hoos kooyan uk hoonan galdanay neb the police ka found wali behelay billy wilkins iyo heli last night lanka leero billy wilkins iyo ooki hata nota behelay booliska wal heli lankan la heli he had run away usuliba from hakrori home idda hakrori 5 days before shan malamod mudilka roog ya idda ku tabi lankaas idda hakrori he us had spent waliba galiyay the last 2 nights lamadi hamin on ka dambeyti waliba galiyay near a farmhouse macni guru beeran dhaw ya gali meela macni roogiyo the police took him waliba ngaaday home ha idan gaadi at once isla markii la heliba ideology when madi he saw him us aragi his mother aadis madi us aragi pressed waliba macnihi darahay into tears ilin macnihi madi us aadis aragi ilinga faruurumiyo maani boora faruurumi lanki boorina ilmoode ma hahe she said waliba aadis taray waliba iyana taray he had never run away before she said gibrahayt ilin when madi she saw ya aragti ala rooriba gibrahayt kanaganan si unan saxna the police found waliba billy wicks wick wilkins ha billy wilkins ye police ka heli warkaas regu tangna jumla kalo wilkins ye heli last night wayo regi kuri im magal waliba la kashalka say maga dadkun oo gaalada ama edanka master ye miss ya macnihi ama madam ya la shal hormaray laakin hobanka goranayna magali bilan wali ay jumladda la inteeda karato the police found wali behelay billy wilkins lanka leero wa helay last night oo ka tahay he had run away is rory lankas from home idak rory 5 days before shan malmod kora rory he had spent lankas wali bagaliyay the last 2 nights lamadi hamin on ka dambayti wali ba ka qaaday near melandow a farm house guru beer eh the police took him home at once islamarkii bidan qaaday when she saw madi ye aragdi when madi she ye saw him madi ye aragdi us madi ye us aragdi
his mother Adis Adi Umarkan. Ya pressed Waliba Ubatay into tears. Mani Ilinga Farurunti. Ilingaka Farurunti. Uiti. She said Walibatari. He had never run away before. Intii uu saato kor idan karorna ya macnihi sheegti aadi aadi lankan ka kor idan ku tabnetari hatan ko exercises wali bo leeliyu underline hosta ka hariga la keri the verb is fiila in the passage oo qormada ka jara which tell us hanasay oo nin sheega what happened to olin lijeeda symbol past tense sometime ago wali yar kor wali di and what had happened wali di sometime before wali yar kor olin lijeeda past perfect tennis tennis ka sagaalad oo afka ingiriiska ah b give sir la kari the correct form qaabka saxda ah si of the verbs fiile in brackets oo goobo goobo ka jaran do not refer to gadal ininka kanaga to la kari the passage or meda until you finish intii aad ka dhamaayso your exercise leeliga macni casharkeena hanaynagi wali balin baahanya intii una saxna my old friend saahib kay oo macni saahib kay hora Harrison Lankal era had lived in Uswalibak Nolaya Lenemeles. Mele leaf had lived in Walibak Nolaya in the Mediterranean, but the Mediterranean Kadulkalinka saw Yakanolay for many years in Yalbadan before Kohor he returned my bedelan. Returned Yabinuyal. Before Kohor in tea, he returned to England until he returned Bastiakwell and offered unknown perfectiakwell or Bastia he had returned Erekorn. He often us badana dream melung macni badana wali ba kriyooday hata galdan toobaleer laakin kriyooda jaray li baany he often us badana dreamed of wali ba kriyooda jaray ama kiilimooda jaray may kiilimooda jaray retiring in England isugo wadanka ingiriiska holgab ka nagadaw an haye balan maylan may ka badalan and had planned yelena wali ba qorshey lankaas oo qorshey waliba qorsheysaday ama qorsheysaday jaray to settle down into us degay in the country dalka he us no sooner si degdeg return may meelaysay in bedelana waliba lana nago sharciga ka raadiyana he had no sooner yelana he had no sooner returned us si degdeg ama mahangnagana then he kadib intii us hee boat us ka gadada by meelay boat yelana intii us ka gadada a house mine a house a fine house why guru fail and go mele and went to live there one kanolada almost immediately si degdege he began mailana haye begin waliba bedelane he began waliba bilaway to complain about intis ko waada may ka waade the weather jawiga for even hatta though inkasto it be may bedelan it was haiti still summer inkasto hatta waqtigaas ayuu summer ama waqtiga jiilalka ee la ka jari it rain may bedelan it rained roob kooli ban gubday continuously si goose it be maylana it was wali bahay better oven badana bitterly cold gubow daranga jari ama gubow daranga jari After so many years, siniyal fara badang of sunshine, ma'ani lankin siniyal badang oo meel iri taal usaka nola yi dartiye, Harrison get meele e got yan bedelan, got e shock, shoga gadi. He us act maylan, he acted us waliba jilay, ama waliba iskuwelay, as sidi, if he had never lived in England before, ma'ani inti us ingiriiska e betche inka nolan, hanga macni jilay iskuweli before atakor in the end dhamaadkana it be meelin ameelin it was more badanite than he could bear macni dulqaadka intuu san dulqaadada kor intuu san in dulqaadada kor intuu in dulqaadada korne badanite he us hardly have meelin he us had hardly had ilana sidii had to hardly wa ka kanantiya lama hadse koyti to perfectiga bastiga sharan eta tan kalena hafti o bastil in bedelyu he us had hardly had time to settle down waqta adak ya macni kala kulmi si us indagnaada si us macni deegan si haada
ween goorta say oo he us sell melan soul us iska gadi the house it the and left the country dalkana katabi the dream hilimodi he us hay half melung amay bedelan hilimodi he had had us gabi for many years sinyal badan ended there melese ka dhamaat harrison nankale raw think amay bedelan thought thought oliba ka fikri jiray of everything well cast accept the weather marka lakreba wal walba ka fikri jiray marka lakreba jooga cimiladaas special difficulties wal yaab gas ka adak word is often confused and misused erayo badana galad ka leen isticmaalo an bonay taw lak warero warer ka sheeno no sooner than hardly when baroy study baroy lakari this example is to saliyalkum baroy he us had no sooner returned us siddegdeg e mahan nagana then illa he bought a fine house us guru cusuban ama guru fayl ka gadada he us had hardly had time waqta adak ya us hamari ama halajan gaadi to settle down si us macni deegan ahada ha macni waqta adaga hamari oo deegan nimaadis si us deganaado waqta adaga hamari when markii waqtigaasay adag u sahmari he sold out us iska gadi the house it ama guriga country and countryside yana la bare country macnaashay may ay dalu countryside may ay baadiyaga leere meelo oo baadiyaga dalka leeyu laakin dalka gudaashay u baadiyu study baroy lakari this example is to saliyalkun adalay baroy he us had planned waliba qorsheeyay to settle down inti us degay the country dalka intii uu sidoo qorsheeyay he us had planned waliba qorsheysaday to settle down waliba qorsheysaday macni waliba qorsheysaday jareyna wal erkor in the country dalka intii uu tagay he sold us waliba iska gaday the house gurigiya iska gaday and left waliba na katabay the country dalka katabay he sold us waliba iska gaday the house the house ee erlahay guriga iska gadi and left the country dalkana katabi the country side badia around vienna around on do vienna vienna meel le around do is very beautiful edi edan surdo isna vienna ho banan galdana in caasimada austria iyo walere the country side badia around oo ka hareereysan vienna vienna and do is very beautiful edi edan surdo isna continuously and continually lamadu hatana nabare continuously macnaashay wali buha si isdaba joog ew continually na wali bal eray ha si goos goos ew lere ho baad fadaas ere korto the fighting degalka was wali baha was on wali ba andareere continuously si isdaba joog ew andareere the whole day malanti odhan hooda fadaasona ere korta the war the galka was wali bahaay continuously ko goos goos ee ka hay in the city beledka markan continuously macnaashay wali buha si isdaba joog ew oo shal go'an lahayna continuously nina wali bal erayeen si goos goos ew oo mat mat eh wali ba andow atun a synonym ahan ereyka ereygaasay oo andhow wali buaha rearly study baroy lakari this example is to saliyaalkun adalay baroy it rained roobka wali banguubaday continually macnii roobka wali banguubaday si goos goose ambonayto roobka wali banguubada jaray si goos goose roob afka mayka waliba kusii asalsan mandhar mandharna hoo banan galdanayn asalka quraanka bakyaala ama arabiyu inkasto luuqada carabiga ana loo baday it rained roobka wali banguubada jaray ama wali banguubaday continually si goos goose yaan gubaday may macnaasha ay markan at frequent intervals frequent macnii frequent waliba linkasay isdaba joog ma hayne haa frequent iyo waliba iska mid ee constant iyo frequent constant by Leibniz and bound idiom hobo nagadon intaasay isku toomaayne ha okay interval is macniis may ay boqolkiiba konton markan hobo liska dhaji
si isdaba joog ee boqolkiiba konton macnihi isdaba joog boqolkiiba konton hobeless baldhig may habbahe markan si goos goose a baas ilan boqolkiiba boqola si isdaba jooge nagadaas oo si toose markan waliba laka macnaya eraykun it rained continually roobka si goos goose an gubuday markii af ingiriiska kale laka macnaya waliba lakin ka macnayay at frequent intervals isdaba joog boqolkiiba konton eh macnihii si goos goose uu markaas the river webegu flows waliba rahay ama waliba maray under host this bridge buundadu ama dalcaddan hoostiya iyo webegu waliba hoos maray continuously si isdaba joog eh oo shalgo'on lahayn ha si isdaba rooge an maray maylena markan waliba laka macnaayay it does not stop usamaaba masurumow at all gebi ahaanba masurumow ha macnihii dareereley the river webegu flows under waliba hoos maray this bridge amboonaytow webegu hoos marowna erkort this bridge buundadan webegu hoos marow continuously si isdaba joog ew macnihii webegu buundadan waliban hoos maray si isdaba jooge it does not stop at all ha dhammaanba macnihi gebi ahaanba ma surumow exercises waliba laka macnaayay layliyu eh join xariiriya laka yidhi these sentences jumladoogun using adagoo isticmaalas no sooner than adale xariiri koy siin dhaafo arday imboonaytow walaago uleysa gabtan an waliba siin taawiyay madan antig aan deerteen waliba taawiyay xataa su-aalo bersho intii aan ka taba doono mustaqbalka may weeli ardayga markii nusku nus ada dhista nusku nusna intii uuse isdhiso liin baahanya hooleer kow i had left an waliba ka tabay the house gurigiya ka tabay it began waliba bilowday to rain roob intii gubada may la faday no sooner than intii nin iskiira may suubiyaan biinsi ikiyaawu ii musbaar ii fiili walaha qaadaan waliba lena i had an no sooner left the house an si degdeg e maabamayn ku tabna idda ilaa maddii ana ku tabi then it began to rain roobkii intii gubdoba bilowday arag waay tahay wal biinsayo ahay jumladda lambar lama we un had hang waliba surnay the picture ma sabarka waliba surnay on the wall derbiga surnay it fell down dhulka dhi we un had no sooner hang the picture on the wall una derbiga maaba ma surna derbiga maaba ma sabarka derbiga maaba si degdeg amiin surna ilaa maddii una surni it fell down then it fell down hora ka dhi dhulka dhi lumber b juice dooray la kaeri the correct words ereyo saxda ee dooray in the following sentences jumladu ha dareeran ereyo saxda ee adalay ka dooray juice dooray la kaeri the correct words ereyo saxda ee adalay dooray the following sentences jumladu ha dareeran yoona hadde in iska kaalmayaan may weli ilaahay wali beeray in iska kaalmayaan in madaasa siin kaalmayay vc badda movies waliba aan dhagaagase continuously si isdaba jooge aan dhagaagas si shalgo'on lahayn aan dhagaagas iyo waa iraane umboonaytow vc badda movies waliba aan dhagaagase continually si goos goose aan dhagaagas sida iraan ay bad aragi maanya ay aragi lankii reegaytan reer koonfur galbeed haye may eri maanya markii inka horreyti madiusa aragi waliba eray maanya ana aragi madiusa hanagadi niyo may ha arag jeel eri markaasa wali eray maanya ana aragi moolmad ma dhimaaso eri kase macnaashana markaasay miin la jeeda intii ana qolo gooni ee ka daro haye moolmad ilan deegan kasta macnihii dada degay ama qabiila degay ana reer koonfur galbeed iyo soomaali dhan baan dhahay sidaas dartie
هو مولمد ولا كشيغو ناني ولا او شاي اني برهر مولمد اه مرقن ولي بلنا سي the سي but the movies dagaagas continuously si isdaba joogayaan dagaagas si shall go online iyo continually wali ban dagaagas si goos goose bad isla aragneena anti aragdi bad si isdaba joogay ama si shall go online aan dagaagas imbonay toos madamada lay dagaagas hob madamada lay dagaagas aglaga kasi wali be erkorte he the sea movies continually but the sea goes goes and dagagas ama si isdaba joog an hayna dagagas shall go la hayna hangan dagagas hobby si isdaba joog an dagagas aqliga kasiyad aragdayna wali balata bad wali ban dagagas continuously si isdaba joog ana laakin aqliga wali ba ilata bad ma fadiyas si isdaba joog an dagagas ilata he us brawis barawis wali ba ha ama saday money besi ha ama saday ama besi ha ma saday from people dadka wali ba besan ka an ka ama saday continuously si isdaba joogay warane in bonay to continuously si goos goose sidi fadaaso erkorto oo balan widaayka ad ogdantii sumar walba besa dadka ka qaadawna continuously eras oo ada madamada ka aragdayna wali ba eras continuously taas sidda male laakin anata widaayoga intii aan gorado wal beesasi isdaba jooga in ka ama sadaw ma aragne continuously era he borrows money from people dadka us wali banka ama saday continuously si isdaba jooga si si goos goose mad mad eh the robertsons lan wala le era ama dadka le era robertsons do not leave ana ma aragay meelin oo tirtirinta do not leave in wa meelin oo tirtirinta dadyo do not leave in laakin leave ficilka walaa yaqaadas inu do not leave in anymore the robertson is magal iska dhajiyu oo qaase oo dad eh robertson is waladi linka saay do not leave in anymore maani in badan ma noolo madan they now live in yeah do not live here melun sasaylata do not live here anymore iyo melun walbadan maknoolu markan they know hata iyo live in waliba kanoolina the country side yarane badia kanoolina yarane mis country dalka country side yarane badia kanoolina markan the robertson is dadka linka saw do not live in do not live here meelung maknoolan anymore macni qoladaasay ama qoomkasay in badan meelung maknoolan they know hata iyo live in waliba kanoolina the countryside badia kanooli madaka naganan markan meelun lamaada jarba continuously maadaama uu nagaadan si cadaaladka jarta miisanka si us garsoorka sheena meel dhexe waliba eraane badda si goos goose aan dhagaagas lankanna si isdaba joog ah iyo dadka beesada aan ka qaadaday hoo ada hoo na eraanona badda isdaba joog aan dhagaagasan waliba eraanaha the sea badda movies waliba aan dhagaagasay continuously si isdaba joog ah he borrows money from people waliba dadka usuunan ka amaasaday beesada continuously si goos goose markan arday casharkii 38 kaaso us ciwaan shayhay everything except the weather melung yenin ka dhamaada doono ho leer madokanagan dhawaaga ama akhriyowk everything except the weather my old friend harrison had lived in the mediterranean for many years before he returned to england he had often dreamed of retiring in england and had planned to settle down in the country He had no sooner returned than he bought a fine house and went to live there. Almost immediately he began to complain about the weather. For even though it was still summer, it rained continually and it was often bitterly cold. After so many years of sunshine, Harrison got a shock. He acted as if he had never lived in England before.
In the end, it was more than he could appear. He had hardly had time to settle down when he sold the house and left the country. The dream he had for so many years ended there. Harrison had thought of everything except the weather. Ardada qiimo igaayo leh han raabta hadiga kuritaha dhinta ah meelun wali baninka ekaaday bu asharki 38 everything except the weather iwan shay hay buug practice and progress oo kumid ah buugda new concept english book oo adduunyada edlinka isticmaalo arday lancaster baahan anti u soo buugun ka faa'iideysada oo danayo luqada ingiriiska waliba buugun isugu afka soomaaliga may imxa lamaad lehjado tii ad edan ka faylata adan goradaas ka helo korte meel kasta shanta gaaradood ad ka roogta balad iyo baadiye ama mi iyo magaalo gireer meel kasta ad roogta hoo ad diyaarad saaranta xataa gaab usukin aan faa'aleen duubi hoodan baahantan waliba nahay kala hariiri korte adagoo dalabka hana dul dhikaas hoo usmaxaa ay iyo hoo usmay ay si beeslaan ah unoona kinka ballan qaadan intii aki deersina adoo ni kala hariirti emailka address ay usay adam.increase@hotmail.com bonaito adan luflufate@hotmail.com bonaito macallinka lugeeya @hotmail.com intaas ay ni kala hariir soo leer unoona isla markii una aragna codsiga isla markiiba jawaabka eedan codsiga si degdeg ah markii isla markii una aragna yano heli doonta ardada qiimo igaayo leh casharkan waliba mar walba ejey isinka dheegasana oo ah siin diyaariyay maalin aadan ingiriis imbonito maalin aadan ingiriis kaaso us inka baratan ama linka barday intii us ka shaqay horumariyo ku luuqado qaas ahaan luuqada afka soomaaliga lamaadii lehjadood mike imxaaga arday waliba maalinka garabka siiyay barnaamijkan rabul ciise ka sakow baahda maalmiinta nabadda iyo walbarashada jeel arday waliba naftay naftin in dirdarmay rabako absinta may weeli dhamaanteen waliba ana noolo oo miid ah safka dheer oo geerida iyo waana ka wada jarna safar dheerana in jeedna amalkana ilaahay dartiisan goboy may weeli kanoodan amal falaasa daraadis ee buwiina ka arago haay usuuna arago haay sahadana batsay safarkii eedan dheeri xamuulkana iska yaray kalkalaaga la kor doono may weeli ku eedan ka kan wali bana casharkan casharka higa ka hor hoob una nashal qaada wala nafta wali nis dibi ma la siine ballantan iyo taa hoo leer assalaamu calaykum jannatul firdausa firdausa bismillaah Salaamu alayhi alaykum ardada qiimo igaayo leh han raabta hadiga ay aha kuriitaha dhinta ah waliba meelun hasinka gudbiyaana casharkii 38 waliba ne ejey isinka dheega haytana macallin aadan ingiriis kaaso us mar walba hasin gudbiyo buugaagta practice and progress iyo buugaag kale oo new conceptiga kamid ah ihaano kala oo afka la kor mariyo maayga maxaa oodan baahantanti buugan ani kala hariirta waliba ne ka oodan buuganta buugan inta aad ka faa'iideysato afka maxaaga iyo maayga waliba ni kala riri kortay emailka address ay u sii adam.increase@hotmail.com imbonaito macallin@increase@hotmail.com imbonaito macallinka lugeeya @hotmail.com adan.luflufate@hotmail.com waliba na garabka siiyay rabul ciise ka sakow baahda maalmiinta nabadda iyo walbarashada jeel everything except the weather my old Harrison my friend Harrison had lived in the Mediterranean for many years before he returned to England. He had often dreamed of retiring in England and had planned to settle down in the country. He had no sooner returned than he bought a fine house and went to live there. Almost immediately, he began to complain about the weather, for even though it was summer, it rained continually and it was often bitter cold.
After so many years of sunshine, Harrison got a shock. He acted as if he had never lived in England before. In the end, it was more than he could bear. He had hardly had time to settle down when he sold the house and left the country. The dream he had had for so many years ended there. Harrison had thought of everything except the weather. Everything walkasta except markii la kareeba the weather jawiga asharkan ciwaan shay usayi everything except the weather waliba ka dhisanya the past perfect tennis kelin ka soo past perfect tennis oo eh tennis ka sagaalad afka ingiriiska iyo ka dhisanya everything walkasta except madil kureba the weather cimilada markii walwalba la kureba cimilada iyo in ku doran iyo lankan leeyahay my old friend saahibkay oo hore oo ana gormeeda markii ana ka dhawaagay akhriinta walqalada in halay afyuu my old friend saahibkay hore harrison lankan leero harrison had lived in waliba lankaasayo ku noolay in the Mediterranean melin ka sa ka nolay Mediterranean waliba na ka ang eta badalin ka sa Mediterranean ka taaso an dahay Libya Italianiga I dulkan masarida my old friend sahib kay hora Harrison lanka leero Harrison had lived in waliba ka nolay the Mediterranean badalin ka sa Mediterranean ka ka nolay for many years sanyal badan before kohor he returned to England kohor anti us England han ka nagan sanyal badan oo waliba ka noolay Mediterranean he us had often badana dreamed of waliba ka riyooda jaray ama waliba ka hilmooda jaray retiring in usugo holgab ka nagado England ingiriiska retiring waliba leeray lanka markii shaqadiisa hadhamaysada oo holgab nagada sida caamka ana lihidin ishansan iyo adduunyada dadka shaqeeda han ka fadhiideen he had often us badana dreamed of waliba kariyooda jaray retiring isagoo howlgab ha ka nagadaw in england ingiriiska isagoo howlgab wadanka ingiriiska ama carada ingiriiska isagoo howlgab ha ka nagadaw kariyooda jaray ama ka hilmooda jaray and had planned to walibana qorsheeyi jaray settle down intii isu dega the country dalka ingiriiska intii isu dego qorsheeyay jiray laakiin dibad macnaheedu qurbaawiya dalshay ka haya dibadda ka shaqaysay jiray laakiin waliba kiil mooda jiray intii isu ingiriiska markii isu shaqeeda sadhamaysada oo hoolis aan dhamaato intii holgab ha ka nagada wadanka ingiriiska he had no sooner us si degdeg ah fitan mahang nagana than he bought a fine house sidii us angadadii guru cusuban si degdeg ah maanka nagadan macnaa waliba nagaday he us had no sooner si degdeg ah returned maanka nagan maha si degdeg ah maanka nagan then illa he bought us kagadadii a fine house guru cusub and went to live there isla markaasna anka bay intuus har meelaysay inka noolada macnii ilaa lankan guri us leeyi gadada mahanaganu macnii guri markii us guri gadada in horaa ka nagaday kooy dalkiya kooy almost badana immediately si degdeg ah he began waliba bilaaway to complain about intii us ka owaada the weather ha jawiga intii us ka owaada ya bilaaway for even hata though in kasto it was still summer maani in kasto hata jiilal la kajari ama waqtiga linka saw summer ka iridaha bahas la kajari it rained roob ka wali bangu buday continually si goos goos eh iyan gubuday and it was wali ban
jawgahaaye oven peter lical ko qabob shay doranya macni qabob doranga jari hata after so many years siniyal badan of sunshine macni siniyal badan oo lankan meel irtaal ha kanoolay leelijeeda harrison got a shock maadaama siniyal badan macni iraha ka shaqeeyay may wali mediterranean ka dhul meel kululu talyaaniga konfortis eedan kululu markan after so many years siniyal badan of sunshine oo iri lankan meel iri leh ha kanoolay harrison lanka le raw got a shock shoga gaadi he acted wali baba jilay wali baba squalay as sidi if he had sidi intii uuse never lived in ankanolan england ingiriiska intii ankanolan before hata kahor macnii lan ingiriiska ma doono ankanolan ahaan iya lankan isku dhiki ama jili in the end dhammaadkana it was wali bahaytay more than he could appear macnii intii uuse dul qaadada kori yay yaraaytay macnihii dulqaadsay yaraadiyu waliin dulqaadada kora ku badanaytiy macnaasha he had hardly usu waliba haysiday he usu had hardly had waliba usu la kulmay markaas he usu had waliba haysiday hadasay koowaad waliba inteeganta past perfect tennis astaanta la gordow hardly nida tangna kakanaantiyu ama adkaantiyu had dambana haysashoodiyu markan he had hardly had usu waliba ka qabay dhib time waqti macnii adag yaa macnii ha mari oo dhib eh to settle down oo usu ka deganaada macnii waqti adag oo usu ka deganaado ha mariyu when he sol goortasay oo isku gadi the house guriga and left the country dalkana isugu tabay waayo waqti adagaha wajahi oo cimilada eh gurigiina iska waqtigaas markii la deerina gurigiya gadi waana isku baxay dalka ku tabay the dream hilmoodi ama riyoodi he had had usagabi for so many years siniyal badan riyadii usagabi ended waliba ka dhammaatay deer meelasay oo ka dhammaatay harrison lanka leeraw had thought of waliba ka fikri jaray everything walkasta except madilka reeba the weather macnii wal kasta markii gala dhika cimilada ka fakari jiray ardada qiimo i gaayo leh malan shalka haa laleeyaa weliba meelun hasiinka ka gudbiyaane magmaagdireewuneed oo reegay ka koonfur galbeed markan geekan waliba qaadaana geebo hataa dareeraan kow reegay waliba lataha arday abaarbahaase eeba doran waliba ka qaadaane tan lamaadna hambalgeedka roogda hanfar luleelay magmaagdiigta waliba ardayha ka qaadaane habarhaas buyti horema buuyas habarhaasi kasta hanis buyto min horema ma buuyi korto ardaya waliba magmaagdi reegayta koonfur galbeed ha ka qaadaane idaalay baare eh idaalay baaruwa aasaga gaasa leeyi idaalay baare eh laakiin aasaga gaasa leeyi arday magmaagdi reegayta koonfur galbeed waliba ha qaadaane ilhamiineed ee raba leta tan higdu waliba ku taabaya ka qaadaane arday magmaagdiig doliba ha qaadaane ha horjare hemin hindooga geena unguriyowka arday magmaagdiig doliba ha qaadaane ha derdiir lankidili likadoodiyow
خیر دانگا کردن گف مین لجید نو لیکن مگمک دی ریگیا ها گلاس ارده مگمک دی دولی بخ گادان ها سانگی را بنید شید معنی سانگی را بنید شید ما این رحاو ارده مگمک دی دولی بخ گادان ها جنر لنک شایگی یا داوتیس گرده ارده مگمک دیگ دولی با گادانه هن اریر آدی گربان داشی یین گو گاسدو کمبال ان شایگاو ایب لنگوین نیبیه اریر نه دایس شایو ارده مگمک دیگ دو ریر کنفر گلبیت ولی با گادانه هن بلایتا فضاو بود کواک برنویه ارده مگمک دیگ دولی با گادانه هن دمیر وداو دوج یا کی مریه لنکو با دمیر وداو کر حتا دمیره ولی بلیره مال سلام کر خواه ادر لنکو دمیر ودا السلام علیکم ادتره